Atore waa gudoomiyihii ugu horreeyay jaaliyadda Soomaalida ee UK, sidaa maqlaysiina waa dadkii udubada u dhigay. Marka Atore wuxuu ka hadli doonaa taariikhda jaaliyaddani bilow ilaa maanta meeshay joogto. Bismillahi Rahmaani Raxiim. Horta heeladan waa idin wada salaamay. Waxaan u jeedaa wajiyo badan oo Bristol ka yimid, Manchester ka yimid, Birmingham ka yimid. Waxaan u maleynayaa hadda halkan Soomaalida qaar ka sometimes waxay tiraa politika Soomaaliya waxaa ku badnaan jiray mogta, looma dhamo mogta. Halkan marka dacaa waxaa iga muuqda in halkan loo dhan yahay ma fahanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka walaashay Qaali Berlula. Runtii inta la sheegay oo laga hadlay backgroundkeeda, waxqabadkeeda, intay bulshada u taagneed, waxaan u malaynayaa jaaliyad asalkeedii waxay ka timid. Markaan dib idin celiyo, madaxweyne Sheekh Shariif markuu imanayay halkan 2009 oo Gordon Brown ku soo dhaweeyay 10 Downing Street, asagii iyo dowladdii golihiisa wasiirada isla socdeen ayaa waxa dhacday. Sheekh Shariif baa wuxuu codsaday, waxaan u baahanahay inaan la kulmo waxgaradka UK si gooni ah, annagoo 12 qofa raggii hadda wax dhintay wax nool ayay isugu jiraan. Dadkii waxaan ahayn isaga martida u noqday si hoosu noola hadlay. Wuxuu yidhi halkan waxaa ku nool jaaliyad aad u mugweyn, midda ugu ballaaran include marka lagu daro North America. Waxaan rabnaa inaad u istaagtaan ummaddan la organize gareeyo sidii waddankoodii ay wax ugu qaban lahaayeen. Annagoo intaan idinka cudud iyo aqoon iyo xoolo intaidinku tumeyn in ka yar annagoo Muqdisho ku haysano ayaan Al-Shabaab waxaad aragtay aan ka samaynay. Marka waxaan u baahannahay in jaaliyaddan inta loo kaco loo istaago si ay uga qayb qaataan waddanka geedi socodkiisa, hadday noqon lahayd xasiloonida waddanka siyaasadda inay ka qayb qaataan, in waddankii dadkan ay ku noqdaan waxtaraan. Arrinta iyada ah dib baan isugu noqonnay annagoo aqoonyahanna ah dadka halkan activista ah waddanka jooga. Waxaa marka halkaa ka timid fikir ah haddaan u baahannahay jaaliyad in la sameeyo ama jaaliyad la aasaaso, sidee lagu heli karaa legitimate jaaliyad Soomaali ay leedahay? Waanu fikirnay waxaan nuri Soomaali waxay wax ku qaybsan kartaa kaliya in la helo jaaliyad loo dhan yahay oo Soomaali ay u dhan tahay. Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yiri markuu ka hadlaya qabiilka, itacaarafu, isku aqoonsada. Laakiin Ilaahay ma oran isku heebsooca, anaa laan dheera, anaa laan gaaba, Ilaahay ma oran. Laakiin wuxuu yiri itacaarafu, isku aqoonsada. Itacaarafu marka annagoo halkaa ka ama qaadayno ayaa waxaan nirin, maadaama Soomaali halkan ku nooshahay cid walbana ay joogto, aanu raadinno in la helo wax unity ah legitimatekan uu u noqdo qabiilkanaga aan ka soo jeedno. Qabiilka aniga aan ka dhashay ayaan isugu yeeray, waxaan u baahannahay jaaliyad in la sameeyo. Jaaliyad Soomaaliyeed waxay ku iman kartaa loo dhan yahay in Soomaali 11 qof kasta hoggaanka qaban lahaa jaaliyadda guriga ka soo baxa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu Qur'aanka uu u doorayay inuu hoggaan u noqdo, aqal anbiya u noqdo, Ilaahay wuxuu ka dhaliyay Quraysh. Reason baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu uga dhigay Quraysh, reason baa ku jirto. Anigu qabiilkan ka dhashay way la qaateen, waxaa la yidhi gacmo gadaal bay u gashaan raalli ahaada. Maadaama la weydiiyey legitimate jaalida ay ku timid, ma ahayn inaan qabiil ka hadlo. Hawiyaan u yeeray oo qabiil qabiil ula fariistay, 8 qabiil uu ka kooban yahay hawiye ayaan la fariistay. Waxaan u baahannahay in legitimate Soomaali halkan waa ku dhibannahay, dhibaataana haysata caruurtii, waxbarashadii, waddankii. Halkan hawiye barnaamijkii way qaateen, hawiye markii qaateen waxgaradkoodii waxa ka soo dhaxbaxday. Haddii Atore iyo qabiilkiisii ay intaa hawiye gogol u dhigeen isu keeneen, maxaan u baahannahay marka? Ma Atore iyo qabiilkiisana haddana Soomaali doona mase hawiye isku noqdo? Hawiye waxay raadiyaan legitimate Soomaali inay ayagu gogol u dhigaan. Waxaa meesha ka soo dhexbaxday hawiye inay aruuriyaan lacag dhan 33,000 oo pound, raggii dumar. Dumarkii aruuriyay qaar halkana fadhiyaan, raggiina qaar waa joogan, qaarna waa maqan yihiin. 33,000 oo pound
وأنا حسستا وح كاشير نوعها لود البدل عقتا إن ونهايو نين هذا نول أمبستور عبد القادر حوشو ليرا العقتا يدا وح جوجل لو قلت جاي سومالي وين أنت صورنا مركب حرادنيني وحرادنيني إن له هلا وح سومالي أي وضلا هذا هاي أو لجيتمي ده واحد عادي سومالي ديودن برنامج كوي قاتن قبيل كست أو سومالي أو 4.5 جوده هالسجل تورن جرينا وح نري دين تين ما أقوله وح ليراها 0.5 we have to remove legal team كنا جي سمين الكونستيوشن كجاليد هذا أي قالي بيرلو هذا لكم معمول إيشو وحنو كسرني ماشي كبحني 0.5 كشيء هاي I hope you agree with me وحنو ري إلهي وحنو نهاي شن قبيل رحمر كان ليري دت كان ليري 0.5 باتين ودت كي حضارة كاني ودت كي حمر نقص دوي ودت كي waxaanu ka saarnay meesha 4.5 Cali Boolay ayaa lead gareenay hadda waxa la yiraahdaa marqaati waxa la yiraahdaa run sheeg waxa ku marqaati furma jirto adar Cali Boolay hadda halkan ka hadlayay ayaa waxaanu ri gudi waxa la timaada shan xibnood ah shan meelood oo minshana afartii la lahayd way garbo way yihiin minshan bay keensadeen Cali Boolay iyo tiimkiisana waxay keensadeen shan shan laba tan kaasa waxa looga dhigay gudiga fulinta oo marjaca oo jaalid iyadoo ay leedahay gudoomiyuhuna wuxuu soo doortay gudigiisi fulinta ahay oo asaga la shaqeynay saasay ku timid jaaliyada Soomaaliyeed ee arkaysan ee wadankan ka diwaan gashan laga aqoonsan yahay anagu marka waxaan rabnaa Soomaali hadaan anagu aanahay always wax kasto waxaan niraha looma dhamo wax kasto waxaan niraha hor looma socdo wax kasto waxaan niraha korinimaana sida wadaadku uu sheegay honestly speaking anigu wadankan muddan joogay muddan yaani hawshan aan ku gudu jiray intaas runtii dadka u taagnaa u dhabar adeegay World Bank aad arkaysaan reportka uu ka qoray after Israel Israel community marka laga reebo Soomaaliya waxay noqotay remittance-ga la dirayo Soomaaliya maadaama ay burburtay adduunku uu yahay wuxuu yiri wadankan 30 sano dawlad aan ka jirin ee haddana dadkoodii ay faraxsan yihiin la ceeshayo dadku is haystaan dadkan waxa la raadiyo laf dhabarkooda halka jirta meesha ka dimu wayn samalalkay waxa la ogaaday inay noqotay reportka lagu soo qoray inay yihiin diaspora diaspora marka la iska dhaxwareystana waxa la ogaaday inay yihiin dumarka halka fadhiyo quruxan dumarka weeye kuwa dhibaateysan kuwa og wax u dira runtii Soomaalina ay ka dhiman weysay alaylaha aabuhu role buu leeyahay roolkiisa runtii lama xaqirayo laakiin 90% in Soomaaliya maanta waxay noqoto dadka ka qayb qaatay example yar baan idin siinayaa dibkii maalin dhaweyd dhacay kulib baa lay soo tuuray alayla qof isoo tuuray ma garan karo lacag 13,000 pound oo la aruuri kulibkeeda ordayo ayaa isoo dhacay kulibkii markaan arkay in saacado gudahood inta dumar isku yimideen in ay aruuriyaan intaasoo lacaga halkaan ka dhacday in intaasoo 13,000 pound oo u qalanta 15,000 dollar in la aruuriyo oo la xawilo waxa dhabarka u ritay rag ma aheyn dumar bay ahaayeen waxa macnaha dhabarka u ritay dumar bay ahaayeen anagu runtii maadaama Soomaalidu waxay tiraa marka way ka maamahday Soomaalidu waxay tiraa dudun in la dukaanshado iyo in la dareensanaado isma qabato in dumarka marna aan niraaho wixii dhaqaalaha idinka bixiya wax walba idinka sameeya ilmi iskool ka doona canjeerada duba guriga nadiifiya ma fahanta wax kasta ayaga ma arkin orka lagu kacsado markay timaado ma sabna nabalaadu guriga jooge hawsha aanay u filan tahay arinta maya waxa la rabaa dumarku anagu intay noo ogolaadeen intay anagana dabar socdeen intay anagana lahaayeen hor u socdaan mudan intayna lahaayeen adigu istaag adaa xaji oo mudan adaa wanaagsan in ayaguna markooda la xuso sax weeye
يعني عقلك قفك بالأدنى كأو حشيجة يا عقلك قفك بالأدنى كأو حشيجة يا اللي راهو وحكومة أكسنتها اللي راهو ما أنت عديقة ما أنت عنيقة this is how I see إن هاي progress لتعامل كرو مركب أنا جو مركب حربنا إن على وحي دو مركب لو جب بعدين هاي أو supports أ إن قال أسيسان قفك بالأدنى كأ qofka bilow aadanka ciddan adduunka ma jirto adduunkan aad aragtaan ciddan oo kaamila ma jirto qofka bilow aadanka hadii uu qaldamo ama gabadhayadu wax ka qaldamaan ee dattoora gudoomi ku xigeen waa gudi marjac ay leedahay intiinaas waxad ka tihiin member ma fahantay haday wax qaldamaan waa la saxya haday wax saxsan tahayna waxay qabatay waa lagu amaanaya this is aniga how I see in ay tahay يعني سيدو وناكسن ودتك يسوي حكومة أنا ما يسوي تحكيليان مركا نوح انقباء إن أوباما أي أوحى ليري كل بلو ريجيني موكت أوباما مركو مدحوين نمد يسوي شو شرحي نين مدوغا مدحوين كان نقونا يا أمريكا وحي لنا قطي أدونكو وح في الواقع قبل يسو ميشيل أوباما وحي كسوا بحدي هارفورد سيم جامعات بي كسوا بحين لابدو دنو حيا هين لو يرو ولم يداك يقوريس جامعات إنك خلي جبسو marku yiri waxaan rabaa inaan u ordo madaxweynenimo oo wadanka asaga kumaysan qosline waxay tirmo madaxweyna doonaysa ha oo America tarbta inaad xukunta ha gadaashadaan taaganay tir boqorkaas waxa uu leeyahay gadaashada ayaan taaganay tir waad geysa aqoonad ku geysa waxaad ku geysa character aad ku geysa hor u socdo ilaahay wuxuu xukumay Obama maalintii uu inauguration speech ku sameeyay inuu soo qaato qodobadii qayaha lahayd oo Martin Luther King 1963 uu jeediyay oo ahay America maalin bay iman doonta in America isku doorato qofka not qabiilkiisa not colorkiisa but characterkiisa Obama markuu wuxuu buuxiyay yani in ay cadaankii meesha joogay iyo madawga Latin American marka la isku daro codkooda madawga Latin American codkooda kuma filna in madaxweyne Obama xafiiska uu u diran codkiisa